wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda jamhuuriyadda Soomaaliland, waa mid ka mid ah hay'adaha dowliga ah ee arbowlaha uga qarankeena. Wasaaraddu waxay mas'uul ka tahay kaabayaasha isgaarsiinta sida kaybalka faybalka, hirarka iyo nidaaminta lambarrada shirkadaha isgaarsiinta. Waxaa kale oo mas'uuliyadaha wasaaradda ka mid ah kor u qaadidda iyo horumarinta tiknoolajiyadda dalka sida casriyeynta tiknoolajiyadda dowladda, hirgelinta mashaariicda IT-ga iyo adeegyada boosaca ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Muddadii uu ay wasaaraddu jirtay waxaa soo haray soddon wasiir. Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriil oo noqonaya wasiirkii 12-aad waxa uu noqday wasiirkii ugu muddada dheeraa uguna waxqabadka badnaa ee soo mara wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda jamhuuriyadda Soomaalilan. Filimkan kooban waxa aynu ku eegi doonaa waxqabadyadii ugu waaweynaa ee hirgalay muddadii Dr. Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriil uu hirgahayay. بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتو تاريخ تاي لبعتن كي بشي كوي تمناد لبركون يستحراتن كا وما لين سنينة وحالي لها قوم هدن غيا إن مدو لح سنة أو هل بل ديمان المسار دي سكرسين تيو تكنولوجيا دي شوغي بركو بادا حالك نقوم هدن غيا بدحوين هاي جبريد سمالا مدن موسى بيح عبدي waa muddada fursadiistii inaan u shaqeeyo dadkayga dalkaygaba ruhaantiina wax badan igu fududeeyey in shaqadan qabto. Ilaahay kasabku iminkana diyaar hay mar hobeen inaan u shaqeeyo qaranka. Wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda maxamed xaynuu magacaabay 14-kii bishii 12-aad 2017-ka maantana soo baxday wareegtadii dambe 14-kii bishii 12-aad 2023-ka. Wasaaradda waxaa la aasaasay 1992-kii oo markii ugu horreysay laga bixiyay wasaaradda boosaha isgaarsiinta, iyadoo markii dalka soo galay aynu aasaasnay qarankeenna ay qayb ka mid ahayd wasaaradda howlaha guud markii dambe laga saaray 1992-kii. aniga waxa iga horreeyey soddon wasiir, maantana wasiir axmed iga dambeeya wuxuu noqonayaa wasiirkii 23-aad ee wasaaradda soo mara. Waxaanan u malayn wasaarad tirinta lagu wasiiray soo martay inaanay jirin, oo waqtiyada ay wasiiradu isku bedeli jireen aada buu badnaa. Waana arka labaad ee madaxweynaha ugu mahadnaqayo isna 6-daas sano fursaday taleegsii. Waxqabadka koowaad guulaha ugu waaweyn ee ay wasaaraddu gaadhay muddadaasi waxaa ka mid ah in la dhammaystiray qaar ka mid ah siyaasadaha iyo xeerarka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda. Markaan imid aragtida wasaaradda ku qabay waxa ahayd 1, in kor loo qaado awoodda wasaaradda, hadday noqoto xagga xirfadda, hadday noqoto xagga shaqaalaha, iyo hadday noqotoba in sharciyadda ay ku maamulayso tiknoolajiyadda isgaarsiinta kor loo qaado, taasoo nooga hirgaleen nafar badan oo ay ka mid ahaayeen labada xeer ee imika baarlamaanka, xeerka ilaalinta xogta iyo xeerka dembiyada iyo maaragtay ilaalinta tiknoolajiyadda. Laba xeer oo kale ayaguna imikeena dhammaadaan noqoshaysnaa xeerka tiknoolajiyadda dowladda iyo dib habeen lagu sameynayo xeerka isgaarsiinta. Waxaa kale iyaduna isgaarsiinta noo qabsato waxaa ka mid ah waxaa ugu badan dadka caawadan waa taawarada weeye. Waxaan u sameynay sharci lagu maamulo. Markii hore taawaradu may lahayn ama shirkadaha taawarada dhisaya may jirin, waxay raacaan iminka waxaan u sameynay sharci xakameynaya dhistaanka taawarada. Inkastoo weli dareenkii bulshadu qabay meesha taagan yahay, haddana aniga wasaarad ahaan waxaa noo taala in anagu ka duuleyna standardka caalamiga ah in loo sameeyo taawarada sharci maamula. Runtii intii wasaaradda boostada isgaarsiinta xukuumadda
مصبيح عبدي أي شرتي وحق بصومي وحيابة آدي آدو فربضان وبالحقيقة أنا كوض الشقيني أنه ما أنت وزارة كو أمانا تحي كونهم بليين إنه أي كم تحي إن سوان أكسن لو وضع بسي ريجولاتري فريمورك أما الشروع دي أما هاقياشي إسكارسينتا وحقبت كلابات فايبر أوبتيك أغريمان غوشة كلا تاريخيقا إن هيركي يدي ساوين تاكوية رمضان تاكوك وكعب لقالها يتقلو وجيادة سومالي ناد وهيش إسكاري وضع سعدين شركدها إسكارسينتا تابسون سوتر يسل كيبن يسدو كلا دولادة ودين عرفاد هاي وحاو دارنا إن حاريقا فايبر أوبتيكا إمارا قوبلادة سومالي ناد أي وضع لحاضان شركدها يدولادو كاسي وصيب بالعرار وقفعي إيسان كران إليدا إسكارسين يشبكة عصرية ودا هذا الكهجي إسكا فيبر أوبتيكا وحاو السعودي كدواد أفر سندود يقوم مسؤولين تنهير قلين إياه سياسة مدحويناها قران كتموريات دا سومالي لان ودا لموصد بيح عبدي لنا إسكارسين تا إنتا أنشوغي وحن كدد علي إنكر لو قاعدو ترتنك سوق إسكارسين تا كان حيا شركة ده oo ugu horeeyay heshiiskii laga gaaray ee xariga cable-ka dhulka hoostiisa mara oo run ahaantii madaxweynuhuna uu lahaa aragtida ah in la wada yeesho annaguna wasaarad ahaan aan hirgelinno fulinay imkana shirkadii afta dhacayd ay shaqeynayso oo la wada leeyahay meel fiican ay marayso taas waxay keentay in tayada internetka gaar ahaan internet ka telefoonada gacanta tayahan kor uu qaadato qiimahan waa taas u jawaa waxa ku tusaale ahaan 2022kii bishii labaad baad markay heshiiska sameeyay maantaalka uu taagnaa tayada internet iyo qiimihiisu baa aad bay ku duwan yihiin qiimaha hoos buu dhacay tayadan kor uu kaadi waliba in hoos loo soo dhigi karana waa suurtagal weyn shirkadaha weyn laftigooda waa iskaarsiin tahay waxay fududaystay in ganacsigu uu helo internet xawaarihiisu sareeyo sida baananka jaamacadaha ganacsiga kale ku dhisan adeegyadu intuba ay helaan internet xawaarihiisu sareeyo aad fiican maadaama uu la hayaamayo oo laga guurayo iskaarsiinta satellite-ka ahayd oo fiber optic loo guurayo in fiber optic agreement shirkad la wada leeyahay la dhiso waxqabadka saddexaad gulaha taariikhiga ah ee nimeeyda baaka ee ay hirgeliyeen Dr. Cabdiwali iyo baaxda wasaaradu iyo mas'uuliyiintu la hirgelinaya siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland wadane Muuse Biixi Cabdi waxa kamid ah isku xirka adeegga wadhitaanka ee shirkadaha iskaarsiinta Telson Suntel kaasigoo dirkaday 2022 waxa kale oo noo soo tagay isku xirka telefoonada oo imka telefoonadu waa la wada hadli karayaa markii koowaad ee waxay Soomaaliland ee la isku xiro wicitaanada inkastoo fariimay inuu harsan yihiin wasiirka cusub aanu kaleeyo insha Allah hirgelintoona shaqayn buu xadana Dr. Cabdiwali lahayn waa wa mahadcelinayna wixii uu shirkada la qabtay wixii ummada uu qabtay ba guud ahaan wixii la taaban karo waxa kamida wadanka aan lahayn interconnection in interconnection ka shaqeeyay oo hirgalay wadanka cable u baahraayo internet ka casriga ah iyadaan qayb weyn ka qaatay hirgelinteedaas waxqabadka afraad Somaliland Innovation Zone ama baharuunta halabuurka Somaliland waxay kamid tahay fikrada haqasho ee soo qadiyay Dr. Cabdiwali Sheikh Abdullah Zuhri Jabir muddadii uu xilkayay xaruntan oo la aasaasay sanadkii 2020 waa xarun loogu talagalay tababarida dhalinyarada Soomaalida gaar ahaan la kor qaadida halabuurka tiknoolajiyadeed si guud saarad waxay sameysay xarunta halabuurka tiknoolajiga masalan Soomaaliland Innovation Zone oo ujeedadiisu ahayd in kor loo qaado halabuurka tiknoolajiga daayada ka baxday jaamacadaha lagu tababaro dadka halabuurka ganacsi ee tiknoolajiga ka shaqeeya inay loo sameeyo meel ay maaragtay ku soo hagaagaan iyo sidoo kale in kor loo qaado wax soo saarka tiknoolajiga muddo 3 sano dheeraad bay shaqeynaysay xafiiska Taiwan ee Soomaaliland ba naga la shaqeeyay sidoo kalena
وزارة المالية لفتيته وحي كل هاي كان وين في القرى لما كنا ديرات دليل دائرة كبح ديمكا دور بقرة كروي من هل أبو رني ولقو هجا مكا حرم تاس يدن حن رشيني إن المال في عن قاعد دونتا هنسي قود كرو قاعدني أنا قاعد استين حرم تا يوم يلا كلام إن حرف حرفة الدائرة تكنولوجيا كارهان سوفت وير ديفلوبمنت إن يجانا الهور مريو واتكين تي إن لبتر تونا هران قبلني إن كستوس سنة كنا نهير جدين تعرف تبي الواحد كان تين عن يهير جدين إنه بدنا تنا لسيو شركة لها محلية دلكين يكشف يا سوفت ويرك سيقولوا هنتوا برني أن كرو قاعدني شغالها دولة ويجانا كتاب برنامج تكنولوجي كردون ده توهاي كبيلة وعامة بيسيكا أما كهرم مثلاً عرفان سيدك سيدي سكيورتي وكله حلو ميدا وحقبت كشناد شغالة بدون وزارة ده توه برهانو قدرني قار دلك قدري سيدي بدي سرا وحقرن سميني توه بره بدون وزارة قدره كهرم سميني وزارة ده هرتين واحد شرتي كوميشنو قارة تكنولوجي ده markii madaxweynuhu ku soo daray wax badan bay taasi kor u qaaday maamulida tiknoolajiyada ee noqota xagga xafiisyada dawladda yaa haddii ay noqoto ee umadaba wasaaradda waxa sameeyney wax ama department uu gaara tiknoolajiyada leeyahay dhammaan xafiisyada dawladda badankood boqolkiiba 80 wax ka badan baale taasoo fududaystay inay hay'adaha dawladdu si dhow tiknoolajiga uga wasaaraan wax qabad kale had kalo ay ka shaqeeyeen shugo wasaaradda in la isku xiro meel isku keeno dadka daneeya tiknoolajiyada haday noqoto shirkada haday noqoto bahda taaliin sari akadeemiga haday noqoto dadka xirfadlayaasha suuqa ka shaqeysta iyo si guud bacad kasto tiknoolajiga daneeyaysa meel baa suuq keenay shir samdlaam samina shan shir baad ay ku dambeeyeen tan qabanay wax laga dooda oo ujeedadu soo tahay in qaranka tiknoolajiyada lagu hago inaga ka baxayna adeegsiga oo u guureyna hal abuurka kor qaadida wax garan sameeyney in daneeyasha tiknoolajigu ayaga laftigooda ay isbartaan ay meel isugu yimaadaan oo aan u sameeyney forum u gaara inkastoo weli dibadda aanu bixin laakiin guud ahaan waxa islaahay wax badan baa ka qabsanay waxyaabaha suurtoobay intii wasiirku joogay inuu sameeyo annual meeting ama conference leeyahay ICT Somaliland oo sanadkiiba mar la qabto oo shirkadaha aqoonta telecom ka shaqeeya iyo dad kasta oo technology ka shaqeeya ay ku kulmaan aarada la isku dhaafsado technology laga wada hadlo products ka lagu soo bandhigo taasoo keentay inay noqoto runtii event weyn oo sanad walba ay ka soo baxaan waxyaabo cusub sanad walba la saaro wax gaar ah mudnaanta la saaro oo socoto sanad walba lagu sii talagalo e-government mashruuca casriyeynta xukuumadda e-government ama tiknoolajiyada dawladdu waa casriyeynta adeegyada ay dawladdu siiso bulshada iyada oo la adeegsanayo tiknoolajiyada casriga ah tusaale ahaan diiwaangelinta hantida bulshada ah iyo tamar bulshada ah bixinta furaha iyo wixii la mid ah dadaalii xusaneen joognay inaan sameynay siyaasadda maamulka maamulida tiknoolajiga dawladda oo aan ugu talagalnay in lagu maamulo tiknoolajiga dawladda dhamaanteed noocay doonta baahatee wax kale iyaduna aan sameynay oo markii ugu horeysay aanu Soomaaliland laga sir geliyay mashruuca ay government ama xukuumadda casriga ah ee tiknoolajiyada ku dhisan mashruuca weyn baa ka yeelay dalka ugu horeeyo mashruuca BFM ka qaybtiisa ee misko wax badan ka bedelay dakhliga iyo kharashka dawladda oo run ahaantii keenay daahfurnaan iyo in kharashaad meel dhexe ku lumi jiray saado waxa kale isna kamid ah mashruuca elektaroniga ee baasaboorka wasaaradda ganacsiga laftigeedu waxay sameysay mashruuca diiwaangelinta waxa kale isna jira mashruuca wasaaradda horumarinta jidhka gaadiidka oo ay sameeyeen lagu maamulay wasaaradda hawlaha guud laftigooda waxaanu sameeyney nidaam ay ku maamulaan dhulka waxa kale jiray laftigooda
saarada arrimaha bulshada aan arrimaha qoyska bulshada iyo laftigooda nidaam lagu maamulo dadka janibka sameeyay saarada arrimaha gudaha iyo mar hore national id ga ama aqoonsiga shakhsiga hore u haystay waxaan ka shaqeynay in si fudud xogta loo kala qaadan karo baanka dhexe laftigiisa qayb ka mid ah ee government ka wada waxa weeye shaqaalaha dowladda waa talacagta loogu diray iminka waxa weeye telefoonada waxaasoo dhan marka isku soo wareegiyey muddada 6 sano waxa ay qayb ka ahaayeen in loo wareego qaab digital ah oo uu dhaco in dalku uu adeegsado technology-ga taana aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaa muddada 6 sano joogay mashaariic waaweyn oo hay-adaha caalamiga fuliya wasaaradda kamid socon anu markaa imid marka imika waxaa jira mashruuc weyn banka oo socda iyo mashruuc kale oo qalay inay taato xafiisyada dowladda hoosaarno la qabanay jira qaar kale oo ku soo jiraan oo jira wasaaradda runtii wasaarad ballaaran ahayd muddada aan soo wada shaqeynaynay wasiir Cabdiweli waxaan ku aamanayaa inuu ahaa nin hawlkara wuxuu ahaa shaqadiisa runtii si xilkasnimo u guta inuu runtii saacadaha qaar ay habeenkii ku gaari jirtay siduu u shaqeynayo inuu ahaa nin technical ah oo de aqoonteedina leh wasaaradda wax badan leh wax hal abuur fara badan ku soo kordhiyay waxaan ku aamanayaa inuu ahaa muddada uu xilka hayay nin runtii aad u furfuran oo dadku ay u siman yihiin oo dhalinyaradu ay u siman tahay maadaama wax maran madoona siirku inuu wasaaradda ka dhigay goob shaqo institution shaqo waxaan xasuustaa waqtiyada ka mid ah 2014 jaamacadda dhigana annagii arday kale inaan research nimid wasaaradda annagoo markaasi iyagina xeerarka isgaarsiinta hirarka lagu hago doonayna markaa inaanu wax ka ogaano aanbaan wax ka qorno anagoo buug ka qorayna markaa beebar research wasaaradda waa nimid balse waxaan kaga koobnay ma ahayn halkii la doonayay 2020 markaan ku soo biirnay shaqaalaha wasaaradda waxaan u nimid wasaaraddu isbeddel weyn runtii ku dhacay waxaan u mar kacayaa in wasaaraddu ka qabtay shaqo habeen maalinba u geliyay marka waxa aynu fadgelinayo way ka duwan tahay marka wax la sii wadayo runtii waxyaabo fara badan badan ayuu ku soo kordhiyay for example maadaama aqoon uu leeyahay wixii in badan ku dadaali jiray inuu isku soo dhaweeyo shirkadaha iyo dowladda markaanu shirarka yeelano had iyo goor isaga ayaa ahaan jiray maadaama waxaan u yaqaano cidda noo diyaarsandayaasha oo waqti qaadan jiray awal isku habeyntooda iyo diyaarintooda maadaama uu fiildkan aqoon u lahaa marka waxaan oran lahaa wasiirku runtii waxyaabo fara badan oo aan hore u suurtoobin ay suurtageliyeen run ahaantii shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaraddu waxay noqdeen laba isa soo gaadha oo meel u wada socda runtiina waxaan oran karaa wasaaraddu hadda waxay nagu hoggaaminaysay sharci ahaan ma ahayna aqoon ahaan laftigeeda intii muddada ka horreysayna waxaad moodaysay inaanu liirka iyo hoggaaminta xagga shirkadaha ahayd waxaana keentay aqoontii durugsanayd iyo fahankii uu lahaa shaqada uu ka shaqeynayay runtii muddadaan wada shaqeynaynay waxaan ku aamanayaa inuu ahaa runtii nin dhalinyaro oo ikhtiraac leh oo u soo jeeda wasaaradda muddadaas ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa waxaana soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda runtii ku soo dhaweynayay wasaaradda runtii wasaaradda aad u ballaaran marka aad baan anigu wasiirka ugu mahadcelinayaa shaqaalaha wasaaraddan waxaan rajaynayaa in iyaga iga soo horreeyeen inay wax badan ay faa'iideen marka aad baan wasiirkayga tiimka ugu mahadcelinayaa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa anagoo shirkadihii wasiirka la shaqeynaysay muddada badan Dr. Cabdiweli oo ahaa runtii wasiirkii ugu muddada dheeraa 6 sanadood xil hayay arrimaha isgaarsiinta
runtii shirkadaha isgaarsiintu dhamaantood loo oran karo wada shaqayn buuxda baa ka dhaxaysay. Haddii aan Somtel lahayn ama shirkadaha Somtel hoos yimaadaana, sidoo kale wada shaqayn buuxda baa Dr. Cabdiwali la lahayn. Waa uga mahadcelinaynaa wixii uu shirkadaha la qabtay, wixii ummadda u qabtayba guud ahaan. Waxyaalaha la taaban karo waxaa ka mid ah waddanka oo aan lahayn interconnection, inuu interconnectionkii ka shaqeeyey oo uu hirgalay waddanka keebalo u baahnaa iyo internetka casriga ahna, iyadana qayb weyn ka qaatay hirgelinteedaas. Labaduba waa laba horumar keeni kara oo ballaaran waddanka oo dhan. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa muddada lixda sanadooda inaanu si wanaagsan oo aqoon iyo wanaag iyo xidhiid u dhexeeyey shirkadayada ama shirkadaha iyo Somcable iyo so runtii wasaaradda uu ka abuuray. Waxaanan aad leeyahay wasiir kolley, wixii aad qaranka u qabanaysay muddadii nasiibkaadu yeelatay wax aad u mudan oo taariikhdu sheegi doonto. Aniguna maanta waan markhaati ka ahay kolley baha kale ee isgaarsiintuna aan ka markhaati kici doonto weygii. Waxaan kuleeyahay wasiir, waan kuu soo duceynaynaa. Waxa weeyaan meel kastood joogto, waxa tahay xubin ka mid a tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, baan kuleenahay adiga iyo bahdii wasaaradda oo runtii shaqaale weynaha agaasimayaashii guud ee kusoo maray ka hadda jooga agaasimo waaxidadii, shaqaale weynaha muxuu ahaa wasaaradda oo dhan, oo runtii siyaasaddii aad ku hogaaminaysay iyo aqoon iyaga laftigoodu ay u lahaayeen waaxaha iyo shaqooyinkii ay noo qabanayeen, dhammaantiinba waan idinka mahadcelinaynaa wada shaqaynta joogtada aynu leenahay. Waxaan filayaana in ay wasiirka cusub iyo shaqaalaha halka ka sii wadi doonaan. Wax badan bay shaqaaluhu la qabteen. Waxaan iloobay shaqaalaha laftigooda inay intaan joogna ay yihiin shaqaala xirfadlayaala oo technologyga wax badan ka qaata adigu dhuun daloola. Marka rajo weyn baan ka qabaa inay gaari doonaan haddii la yidhaahdo shacabka reer Soomaaliland. Waxaan kula dardaarmaynaa nabadooda iyo maaragtay xasiloonida dalku leeyahay. Cadow badan oo dibadeed baa kusoo duulay, doonaya in uu bulshada ka qeybiyo ilaa imkana ay soo tagi leedahay. Marka dhammaantiin meel baan uga soo wada jigsanaa anna kolley shacweynahaasaan ka mid ahay dalkayga dadkaygana, waxaan mar walba u diyaar ahay inaan waxaan la qaban karayo la qabto, haday noqoto khibradii aan ka helay halkan iyo aqoonta kale aan u leeyahayba dhinaca technology-ga.